asan kuna diga weye gesiga arta ma hagaaya calaamada gushu keentay cadaw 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 hilaga xoreeyey cadkiisa aan saafay weeye cadaw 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 hilaga xoreeyey cadkiisa aan saafay weeye asan kuna diga weeye gesiga arta ma hagaaya calaamada gushu keentay cadaw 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 hilaga xoreeyey cadkiisa aan saafay weeye cadaw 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 hilaga xoreeyey cadkiisa aan saafay weeye aburto cidi rabtaya usheega inaan cud weyn samaystiyo cidan qaranoon cabsoon cadaawaha dili yaqaana cadaawaha aburto cidi rabtaya usheega inaan cud weyn samaystiyo cidan qaranoon cabsoon cadaawaha dili yaqaana cidan qaranoon cabsoon cadaawaha